السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نين باجري أو يهود أما قيس لديه جري سايمون لافيف نتفليكس أيا وحي كسمين برنامج بشي لصوت عافي حدا ما قيس وحو برنامج كاس أها تندر سويندلر سايمون شيكدي سي مرهور أيا هورتو أمقلي شيكدا وحا إيقا عجيب سيدة حرفاد الله أو فرساميسون وقود عايها وينبضان وكلاكل ما أبكالي يرهد تندر تندر وا أبليكيشن لو استعماله إسبرشادة حق رقا إيها وينكا oo raba inay xiriir lahaadaan muslimiinta ab ay leeyihiin san amala oo la dhaho musmaaj ee kuwa badan xataa waxa lay ka sheegay sheekooyin badan oo ayagana yaab leh sidii mid ka mid ah wuxuu ahaa gabar muslimad ah oo wiil isbarteen marka gabadhii way isla kulmeen markii isla kulmeen cashi u socdeen wuxuu ku yiri meel dhabaan gaaraya intaan cashadan aan aadin subaxan aan horto aan waxaan aan alaabaan wiil u hayaa aan siinayaa intay adiga socdeen wiilkii bay alaabta u dajiyeena u malaynaa markaasa meel kasto poliis geesana uga yimaadeen markaasa waxaa la yiri maxay tahayna waa la baaray mise waxaa laga helay drugs gabadhii dhakhtarnimadeedii iyo professionkeedii dhan qiilqiil ayuu galay marka calaa kula xaal meelahan iska barbaranayo waa horta arrintan arrin khatar iska leh waaye inkastoo baryahan gabdhihii iyo wiilashii aroosadii la tegi jiray oo mixedka ahaayo gabdhaha wiilashii waxaa ma jiraan saan jecelahay baryahan ka intee lagu kulmayaa intee lagu isku baranayaa tolkii waxaana isbaraaya dadkii ma jiraan marka waa iska adag tahay hadaa anagana ahna community soomaali ah oo qurbada joogto lakiin sheekadan aan kusoo laabanay sheekadan marka waxay ku saabsan tahay nin tinder iska qoraayay abka la dhaho tinder dadka gabdhuhu baranaya gabdhaha markuu barto sawiro wuxuu soo gelinaa meesha oo cajaa'ib leh isagoo lamborghini saaran ferrari saaran saacado wuxuu haystaa midba mid ka dambeeso private jet ayuu saaran yahay diyaaradiisi wixiisuu wataa marka nin aad iyo aad ee bahasha uga daadanayso buu u egyahay sawiradiisa waxaa kaloo uu sheegtay inuu ka dhashay family aad iyo aad lacag u leh family yahuud ah oo la dhaho laviv family oo degan israel xagga diamondka ku jira businesska oo diamondkii waxaa ku jira ayuu ka yimid waa aabahee buu dhahay marka isna business buu leeyahay dhinac ka ka gooni ah oo waxaana dhan businesskaaseeta ayuu kasoo saartaa lacagaha waxaa ninkan marka gabdhuhu wuxuu ka bartaa aabku ka bartaa gabadh ugu horreysa ama gabadh aylin la dhahay ahayd oo waxay ka timid norway like london ayay deganeyd gabadha aylin la dhaho waxay isku barteen aabka aabka markaa waxa weeye markii qof aad aragto oo aad ka hesho aniga weligay ma gelin laakiin waxaan ka daawaday netflix siday u sameeyaan iyo waan maqlay marka aabka markaa gasho haddaad sawir aad ka hesho aad aragto you is either swipe left or right so I think left ayaa gelinaysaa ayaa dhac ka siinaysaa then qofkaaseetu waxa waaye oo waa match you match basically qofkaasi adiga marka waa isukiin aadinayaa isagana markuu arko waa gareeyo swipe on the left I think it's not how I qof taanit waa qof isku aadantiin isku fiicantiin camal markaas wuxuu yiri maalinta isbarteenba wuxuu yiri magacayga saan waaye marka intaan joogaa wuxuu usoo diray hoteelku joogo hoteeladu joogo hoteelada waxa waaye oo qaaliga ah oo central london ku yaalo warkee tagtaba meeshii fadhida cambaar bay sugeysay mise ninkan waa yimid isagoo qatar ahoo isxariifinayo oo basically qofka lacagta leh waa ka dareemeysaa inuu ka daadanayso bahasha marka gabadhii wuxuu dhahay waa isbarteen wuxuu yiri waxaan u socdaa u yiri belgium meelahaasaan u socdaa marka kaalay iraacaysaa private jetkeyga ila soo raac way yaabtay private jet hadda le isla kulanay intee waay private jetkii waxaa way israaceen diyaaraddii kortay diyaaradda markii kortay waxay aragtay gabar baasaarar iyo cunug yaree dhashay oo xambaarsan tahay wuxuu yiri waxa waaye gabadhaan saaxiib nahay oo hore aheyd iyo gabadheeday wataa iyo bodyguards iyo dad badan baa meesha u saaran kulligood waxa waa entourage dad oo dadka lacagta leh markasta waxaa aragtaa dad baa daba socda intaa soo dadkaas baa daba socday video ba xataa iska duubtay haddaad aragtay programka oo netflix video ba iska duubtay iyadiyo qosleyso oo isna the first time horta gaalada waxbaa sika ah qofka maanta isbarateen ma hore iskaga raacaysaa acuudu billaahi waaba la yaabanahay maanta isbarateen diyaaradee hore u raacday no wonder waxa gabdhaha oo loo dilo oo murderska dadka killers iyo dadka criminalski wax ku sameeyaan because gabadhan maantay ninkan isbarteen markay isbarteen wuxuu yiri diyaaradii masoo raacaysa yes gurigii tata alaabtee xeratay way baxdaba way raacday calaa kula xaa markay tageen belgium I think belgium umalaynaa hotel buu dejiyey hotel buu ku dejiyey wuxuu yiri busy baan ahay mashquul baan ahay of course gaalo maxaa ku taqaanaa haddii ay meel isku raacaan ay qol keligood isla helaan you know waxbaa iska dhacdhacaayo ma ogtaha wax celinaya ma jirto haddii meel isku raacaan oo
keligood ay yihiin oo diin celinaysa ma jirto, dhaqan celinaya ma jirto, waxyaalaha kale oo aan la yaabo weeye maogtahay. Aan waxa annaga nagula soo koriyey arano generationkan ugu dambeeya hadda oo waddanka jooga, laakiin annaga generationada xoogaa horeeyey kusoo caqliyeysta waddamadaaneyta oo gaalada ah, waxaan dareensanahay hooyooyinkii baa noo sheegta oo tiraahda nin yuu ku isticmaalin, nin yuusan kuusoo dhowaanin, nin intuu raduu rabo intuu kaa dhamaystuu kaa tagayaa. Marka waxaas maskaxda naga noolu sheega, haddana gabdhaheena inaan u sheegno waaye, inaan ka joojino ma aha, inaan u sheegno waaye. Alaa kulli xaal, gabadhan way israacday, habeenkii bay isla baashaaleen. Next morning wuxuu yiri iska bax oran tallaabo, aniga howlo badan baa igu furan intee. Adeecna kulli xaal, ninkii adeeg few days later wuxuu usoo diray sawiro, horta sheekooyin ba isla dhiseen, iyo jacayl iyo text iyo video iska duubayo iyo sheeko iyo waxaas. Markii sheekadii meel fiican maraysa iyada bilooyin camal ah, xoogaa af mishaar buu weye ninkan, because adigoo qof aa istaqaaneen only like week aa dhahday oo waa la dilayaa, waxaa dhibaata la soo gaarsiiyey dada gangster ayaa waxay rabaa inay dhib ii keenaan, lacag ii soo dir, akownadii haddaan isticmaalo ama haddaan kaararka bangiga aan isticmaalo waxbay igu sameyn doonaan. Marka ii soo diray walwal iyadii lacag ma haysato qoftaan, waxay shaqaysa unbixisa. Markaa dayn after dayn usoo qaaday, kaal iga bixi bankiga. Markaas wuxuu leeyahy waa kuusoo dira accountkan kugu soo shubay, lacagta maxaa ku dhacay, iyadu ku xanaaqamo iyadii qaraacansan baa. Haddana mid kale uu ku sameeyey ah joogtay Sweden, haddana mid kaleo wuxuu laga sheegay inuu ku sameeyey Finland, hadda kor baa Finland mid lagu qabtay. Adiga ninkan calaa kulli xaal, waxaasoo lacaga buu aruursaday naagahan. Marka lacagta u tan ka qaado taas buu ku qarash karayaa, tan miduu ka qaadaba lacagtu ka qaadaba taas buu ku qarash karayaa, saas buu u kala wadaa ilaa haddadaaneyto ninkan ma xirna. Hadda Israa'iil buu joogaa. The news programka haddaad fiiriso, waxay tageen gurigii uu kusoo koray oo ku yaala Israel, waa guri iska maashal xaal ah oo saas ahayn. I think hooyadiisa meesha joogto dhahays, aniga maba aqaanay ninkaas, ila magaca uu iska bedelay, waxaa la dhahay Shimon something baa la dhahay gabdhahoo. Marka aniga hadda sheekadan waxaan ku keenay waxa aan la yaabay ahayd xagga ma aragtay nin adiga aan ku qabin oo waxba idinka dhexaynin oo lacag ii soo dir ku dhahaya, because dhibaatooyin baa igu dhac. Waa maskiinnimada gaalada qaarkoodaan la yaabaa. Adnan aad u diraysid intaasoo, hadduu billionaire yahay uu family ka dhashay diamond sameeyeen, family ka dhashay oo diamond businesskooda yahay, muu aabihiis waco? Muu waco hooyadiis? Muu waco walaalihiis? Muu waco business accountants? Muu waco waxaasoo dhan? Muu poliiska u tago? Gabar yaroo masaakiin ahoo 9 to 5 shaqeyso oo iska rafaadsan oo waxba haysanin oo mortgage ku jirta, waxa buu lacag hadana iyadan ma fahmayso. Aniga waxaan dhihi lahaa warmiyahoo lacag baad haysataaye, waana dharagsantahe family billionaire baa ka imaatee, oradoo meelaha tag, aniga haygu soo indha cadaynina, maxay tahaas hoosta haiga soo gelina, orod baan dhihi lahaa. Laakiin gabdhaha majority waa iska masaakiin, waan iska aaminin. I mean, ninkaaneyto gabdho keliya xataa kuma sameyn. Waxaa la sheegaya diyaarad ayuu qaatay dhowr jeer oo private jet ah, uu yiri lacagta waa bixinaa, muusan bixin. Gaariyaal maarata u meelo ku tagtagayo oo private hire ah ayaa loo soo diray, lacagta muusan bixin, meel walba u tagaba lacag intuu ka qaato uu ka tagaya, hadhowna wuxuu leeyahy waa soo dirayaa. Marka sheekadaaneyto waa sheeko horta aad iyo aad u cajaa'ib leh. Normal documentaryyaasha boring baan u arkaa aniga runtii, haddaysan ahayn wax business ku saabsan ama haddaysan ahayn sheekooyinka noocyadan ah, which is cajaa'ib. Ka daawada ninkaanu saddexdan haween aakhirkii ayaga dhexdoodii intay heshiiyeen joornaalada u tageen, joornaaladii baa marka shaaca ka qaaday. Ilaa hadda ninkan wuxuu taagan yahay aniga waxaan xadin ma leh. Weli Instagram buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa hadda Twitter uu ku jiray, TikTok soo galay. Can you imagine Valentine Day uu TikTok soo galay oo dhahay aniga waa ikana naagawa amshuur weli oo ku dhadhacayaan, weliin dad uu xadaya yaa og, dad iska masaakiin ah oo iska qaafiran oo iska doqmiin baan jira ahadee. Ninkan sheekadiisa intaas bay nagu egtay maanta. Marka insha allah kheyr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.